gobolka bariga dhexe waxa uu la circirayaa dagaallo iyadoo xiisadda taagana ay qarka u saaran tahay dagaal toos ah oo dhex mara mareykanka iyo iraan inuu gobolkaas uu ka qarxo milatariga maraykanka ayaa ka fuliyey bariga dhexe duqeymo aan horey loo arag siddeetan iyo shan gobood ayuu bartilmaameedsaday maraykanka oo ku yaella dalalka ciraaq iyo syriya kadib markii saddex askari oo amerikan ah lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay weerar ka dhaxay saldhig ku yaala dalka urdun militariga mareykanka waxa uu xaqiijiyey in la bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa maleeshiyaadka shiicada iska caabinta ee gacansaarka la leh dowladda iiraan oo ku sugan waddamada dariska ee siriya iyo ciraaq waxaana amarka lagu weeraray bixiyey madaxweynaha waddanka mareykanka joy biden oo qoraal uu soo saaray ku yiri anigoo amray in la qaado weerarada waxaa haddana ciidamada aan faray inay khasaaraha shacabku ay yareeyaan cadowguna ay beegsadaan meel kastooo ay ka joogaan ciraaq iyo siriya iyadoo hadalkiisa u muuqdo inuu fariin gaara u u dirayo iraan oo markaasi qarka u saaran maraykanka hadda dulaan inuu ku qaado war qoraal ah oo ka soo baxay taliska dhexe ciidamada maraykanka ee bariga dhexe waxaa lagu sheegay in inka badan siddeetan iyo shan saldhig oo maleeshiyaadka shiicada ay lahaayeen lagu burburiyey dalalka ciraaq iyo syriya maalintii shalay waxaana si ka mid ah weearadaasi kuwa lagu burburiyay talis dhexe oo maleeshiyaadka iska caabintu ay lahaayeen maraykanka ayaa markii ugu horeysay isticmaalay diyaarado kuwa waaweyn ee wax duqeeya oo toos uga soo duulay dalka maraykanka oo masaafo dheer soo jaray iyagoo duqaymo ka fuliyey ciraaq iyo syriya oo bariga dhexe ku yaalla taliska maraykanka ee bariga dhexe senticom waxauu ku yihi qoraalka in waradan ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo ammaanka saldhigyada maraykanka uu ku leeyahay syriya iyo ciraaq kuwaasi oo bartilmaameed u noqday tanii markii dagaalka khaza uu bilowday xoogaga shiicada iraan ay hubayso ee ka dagaalamo labadaasi dal waxaa wararku ay sheegayaan in weerarka mareykanka uu fuliyey ay sare usii qaaday xiisadii ka aloosnayd bariga dhexe waxaana dowladda ciraaq ay ka digtay cawaaqibka maraykanka uu kala kulmi doono weeradan gardarada uu ka fuliyey dalkaasi ciraaq dowladda ciraaq waxay sheegtay inay tani tahay jebin uu maraykanka jebiyey madax banaanida iyo qarannimada dalka ciraaq oo dhulkiisa uu kusoo duulay iyadoo aanan horay oo golaansho u haysan maraykanka ayaa oaskari waxay ka joogtaa dalkaasi ciraaq waxaana ciidamadaasi ay degan yihiin gobolka ambaar dhinaca waqooyi sababta halkaas ay u joogaan waxaa lagu sheegay inay ilaalinayaan danaha maraykanka iyo in aysan daacish danbe ku soo noqon ciraaq oo si markaasi dhib badan looga saaray